11 askari oo ka tirsan ciidanka Saudiga ayaa laga caydhiyay dalka Mareykanka kuwaas oo halkaas uu toobar uga socday ciidankan ayaa leeyahay kadib markii mid ka mid ah ciidanka Saudiga ee toobarka loo geeyay Mareykanka uu toogasho u geystay askar kale oo Mareykan ah askartan leeyahay lugma eeday in ay ku lug lahaayeen toogashadii mid ka mid ah uu geystay askar Mareykan ah balse xeeraliyaha guud ee Mareykanka ayaa sheegay in askartaasi lagu arkay qalab looga shakiyay inay adeegsadaan kooxaha jihada doonka iyo sawir anshax daran saddex ka mid ah shaqaalaha ciidamada badda ee Mareykanka ayaa la dilay lix kalena waa lagu dhaawacay taas oo keentay in hakad la geliyo toobarka uu Mareykanka gudaha dalkaasi ku siinayay ciidamada Saudiga Cabdiraxmaan Ordogan Horyaal TV